waxaan wanaagsan daawadayaal halkan waa bogaan kulan YouTube ka libaaxida geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad xilligan ku daawadaan barnaamij wareedkeena waxa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay hoggaamiyasha Puntland iyo sidoo kale Jubaland waxa la filayaa dhawaan in sharax xasaasi ah uga furmo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaan kula wadaagi doonaa xogta ku gadaaman socdaalka hoggaamiyaha Axmed Madobe oo ku gadaaman magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland markan ma waxa la dhisi doonaa in isbahaysi xoogan oo beesha daraladeeda isla markaana ka dhana maamulka uu hoggaamiyo xasan gurguurta ayaa kula wadaagi doonaa sidoo kale qodobada kale aad markan ku dhageysan doonto kuna daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xiisadda xilligan ee ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka xasan gurguurta iyo sidoo kale maamulka Jubaland ee hoggaamiya Axmed Madobe cirka ayaa isku shareertay isla markaana marka ka dambeysa hawada ayaa sii gelaysa waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay sidoo kale isbeddelada kala duwan ee marka la filayo ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena Saciid Cabdullaahi Dani xubnihii ugu badnaa ee xildhibaanaha ayuu isugu geeyay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland muxuu u sheegay xildhibaanadaas maxayse tahay tallaabooyinka degdega ee markana u qaadayo ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale ma dhabar jabka filla Soomaaliya ayuu ka shaqeynaya Saciid Cabdullaahi Dani mise danaha ayuu sidoo kale siyaasadda Puntland ayuu ka shaqeynaya ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay shirkii xasan gurguurta uu guddoominayay waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana golaha wadatashiga qaranka uu ka maqan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka codraysa Saciid Cabdullaahi Dani firdhiya iyo sidoo kale Axmed Madobe waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda dalka xasan gurguurtuna waxa uu muuqdaa nin fashilmay oo markana waji gabax kala kulmaya isbeddelada iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalka qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaa ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena taariikhdu waa 7/20 bisha 10aad sanadu waa 2024 daawada mar kale ku soo dhawaa qodobadaasi oo faahfaahsan balse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran muuqaalka la galay social gareeso la sii wadaagto asxaabtaada arrintan qaybta faallada aad nagu reebto waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena waa hagaag waxaan ku bilaabayaa dhowaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo imi kada tana madaxweynaha maamulka Jubaland si weyn ayuu soo hayaan maamulka xasan gurguurta ee filla Soomaaliya ka arimiya ayaa waxa ay xogaha hoose oo soo baxaya tabaxayaan inuu dhowaan u boqoli doono magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland hadafka ugu weyn ayaa la sheegay in halkaasi kulamo kala duwan ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale kan Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan isla markaana ka ag dhow maamulka uu hoggaamiyo Axmed Madobe ayaa waxa ay soo duyaseen in markan Axmed Madobe iyo sidoo kale Saciid Dani ay bilaabi doonaan wada shaqeyn buuxda sidoo kalena ay sameyn doonaan isbahaysi ka dhana ama isbahaysi xoogan oo ka dhana maamulka uu hoggaamiyo xasan gurguurte waxaana ay sheegeen inay budhigu noqon doonaan dhammaan siyaasiyiinta diidan xukunka iyo sidoo kale habka qallafsan ee xasan sheekh maxamuud dalkan uu hoggaaminayo waxay sidoo kale sheegayaan xogaha kala duwan ee halkaas ka imaanaya in kulanka inay dhaca ama inay suurtagal tahay in kulanka la ballaariyo kana soo qayb galaan madaxa uu ku jiro madaxweynaha maamulka ku meel gaarka SSC Qaatuma Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo filla Soomaaliya kala horeba aqoonsatay iyada oo doonaysa inay kula dagaalanto maamulka Soomaaliland oo hoggaamiyo Korneelka Macaanka Gaay Muuse Bixabdi halkaasina waxay dhashay in uu hadda qaado ama in hadda la qaado in wixii filla Soomaaliya ay ababsatay isla iyada lagu garaaco isla markaana si toos ah saameyn ugu yeelato waxaana saacad la soo dhaafay la faaqiday sida ay noqon karto isla markaana isu bedbedeli karto xisada u dhaxaysa maamulka uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale Jubaland waxaana ay imaaneysaa tallaabadani xilli dhowaan ama maalintii shalay ahaydba kalfadhiga koowaad waa kalfadhiga marlamaanka maamulka Puntland markii uu furayay Saciid Cabdullaahi Dani oo dabku sii shiday xisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe
waxa uu sidoo kale sheegay in xisadda ka taagan dalka gaar ahaan khilaafka u dhaxeeya dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale maamulka uu hoggaamiyo Xasan Gurguurteen ay yihiin wax aan markaas la dhageysan karin waxana uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulla Hadani inuu taageero weyn u muujinayo Axmed Madobe waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay garab iyo gaashaanba u noqonayso dowlad goboleedka Jubaland oo hadaraysayaan dowladda dhexe waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo in aan garab iyo gaashaanba u nahay Jubaland oo goysay inay doorashadeeda sida in waa Jubaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamku yahay ku qabsato waxaan ku boorinayaa ama ku boorinaynaa guddiyada doorashada Jubaland inay qabtaan doorashada Jubaland ayuu yiri hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulla Hadani waxaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka isaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan awood dastuuriga u lahayn inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada hoggaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha filo Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod waxaana hoosta ka xariiqay inuu ujeedku yahay in maamulada taabacsan dowladda loo kordhiyo muddo sanad ah si ay u xalaleysato muddo kororsigeeda ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in dalku wajahayo khatar haddii filo Soomaaliya ay kasoo laaban xindaabka sharciga sidoo kalena waxa uu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka doodaan xaaladda uu marayo dalku hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo ama markana lagu rajo weynay in dib loo soo ambaqaado wada tashiyada u dhaxeeya filo Soomaaliya iyo sidoo kale Jubaland isla markaana sidoo kale la doonayay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah si arrintaasi go'aamo siri ah looga gaaro guulo waaweyna looga xajiyo waxaa ku dhawaad bil waxay raay maamulka Jubaland shirka golaha wada tashiga qaranka hase yeeshee shirka u dhaxeeya dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa uu maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxa gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac madaxweynayaasha maamulada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir qoraalka soo baxay filo Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wada tashiga kadib ay madaxda isku soo laabteen isla markaana laga wada hadli doono muddada uu socdo shirkooda arrimaha ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka wada tashiga kadib maanta ayaa dib la isugu soo laabtay iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga dowladdiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka ayaa lagu yiri qoraalka kooban oo kasoo baxay filo Soomaaliya hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe oo horey isaga baxay shirkani ayaa weli maqan waxaana ka biyadiiday qorshaha dowladda dhexe ee qabashada doorasho qof iyo cod halka uu horey uga sii maqnaa madaxa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulla Hadani dadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madobe ayaa sidoo kale fashil ku soo dhammaaday wuxuuna ku adkaysay in doorasho dad badan uu ka qabanayo deegaanada Jubaland oo maamulo sida uu qorshuhu yahay madaxda ayaa soo saari doonta go'aan xasaasi ah oo ku aadan shirkooda oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu waqtiga dheeraa ee uu hareeyay sijiidka u dhexeeya madaxa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka lamana oga sida ay wax noqon doonaan waxaana horey looga digay in golaha soo saaro go'aamo aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubaland oo haatan ka maqan shirka golaha wada tashiga qaranka sababta ugu weyn ayaana waxa lagu tilmaamay ama lagu micneeyay inay adkaan doonto in laga dhaqageliyo deegaanada Jubaland iyo sidoo kale Puntland haddii la isku dayo in si rasmi ah qorshahaasi loo hirgeliyo daawada waxaa nagala socotaa bartaan ku leenahay YouTube-ka libaaxyada geeska waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran isla markaana aad muuqaalka la gareyso share gareyso la sii wadaagto asxaabtaada artidaana soo kala qaybta faalladaad nagu reebto aad ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena nabadgelyo.